kumanaan iyo kumanaan kamida shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa maanta u soo baxay tukashada salaada ciid al-Uxada iyagoo isugu yimid goobaha waaweyn ee lagu taagalay maalmahan ciidaha in salaada lagu oogo sidoo kale waxay iyaguna kala qayb galay oogida salaadaasi culimada diinta ee gobolka Saaxil maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo waliba mas'uuliyiinta kale ee hay'adaha dawladda ee gobolka Saaxil kadib markii salaada la tukaday ayaa mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo culimada u diinka gobolka Saaxil oo iyagu goob fagaaraha kala hadlay dadweynaha ku dhaqan ama dadweynaha salaada ciidda oogayay isugu yimi fagaaraha ugu weyna salaada ciidda lagu tukado ee agagaarka dugsiga Bursada Secondary School hortiisa ayaa waxay ugu baaqeen in guud ahaan nabadgelyada la ilaaliyo sidoo kale la isasaamaxo maalmaha khayr kalena si weyn loo isugu soo baxo iyagoo sidoo kale hadallo kale oo la xidhiidha munaasabadda ciid al-Uxadana halkaasi ka soo jeediyey waxaana ka mid ah mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Haashi gudoomiye ku xigeenka golaha deegaanka degmada Berbera ahna ku simaha gudoomiyaha Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cade iyo xogayaha maamulka dawladda hoose Cabdikariim Aadan Cade magaaladu waa magaaladiinii baddu waa baddiinii waxa way ciidii diidaysaa ma jirto waa magaalada dalxiis waa magaaladii dhaqaalaha waa magaaladii xadaarada laakiin in la ilaaliyo amnigooda iyo naftooda caruurta ayaan idinku baraarujinaa caruur aan waalidkoodin aan la soo kaxaynin dawladdu waxay diyaarisay dhalinyarada dabaasha ilaalin lahayd qaybta caafimaadka waxaanu diyaarnay culamadii iyo baraarujiyaashii cid kasta oo diyaar u ah waxaa ka miisaan culuus 10 waxaa ka miisaan culuus 10 kun ama 20 kun ee dhalinyaro imaraya fariintooda markasta waxa weeyaan isbadbaadiya handadaalo ee bad wax ciyaaro maaha maalin walba curada ay nagaga dhinta iyo dadaalkaas oo dhan loo galay waxaan ku celcelinaynaa waalidiinta ubadkooda soo diraya iyo kuwa reer Berbera iyo dhalinyarada dabaalaysa intaba inay aad iyo aad isu ilaalinayaan ilaahay subxaana wa tacaala camaasha aynu sameynay salaada iyo soonkii ilaahay subxaana wa tacaala ha naga aqbalo dabaylaha iyo cimilada imika aynu joogno walilaahi alxamdu maanta dabaylo badan ima dhacayaan si fiican oo farxad leh ayaynu u ciidnay waxaan rabnaa inaan waalidka mar labaad fariin u dirno waalidka waxaanu leenahay ubadkeen waa ubad inagu qaaliya iyo inaga dayacmin dadkii ma garanaysaa waalidku la socdo ubadkii ma garanaysaa waalidku la socdo ee dalxiis ku imanaya magaaladooda iyo baddooda aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa facilitygii loogu talagalay ciidamadii iyo ciidankii dabaasha iyo qoladii caafimaadka waan u diyaarinay munaasabadda ciidda ciid al-Uxada awgeed maalinta weyne ciidda awgeed waxaan ugu horeyn hambalyeynayaa madaxweyneena jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi waxaan ku xigsiinayaa dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil jooga waxaan ku xigsiinayaa oo kale dhammaan ummadda muslimiinta dhammaan ama dunida caalamka ha joogaan ama ha joogaanba Soomaaliland ha joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan aynu ku wada ciidno marka hore ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inagu soo maanta waa ciida inagu soo simay caafimaad qab iyo camal saalaxa waxaan rajaynaynaa bisheeda ama ciida laynu sidaasi leeg inagu gaarsiiyo caafimaad iyo camal saalaxa waxaan fariin u dirayaa dhammaan wadayaasha baabuurta oo aan leeyahay si deggan oo wanaagsan u socda si ay u suurto gasho in dadka aad sidaan ay u badbaadaan muslimiinta meel kasta ay joogaan gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Saaxil dadweynaheeda waxaan leeyahay ciid mubaarak taqabbal allahu minna wa minkum acmaal saalix ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga aqbalo acmaashii khayrka badneed aynu soo sameynay yowmal carafa aynu soo soonay waxaan halkan ka hambalyeynayaa shacabweynaha gobolka Saaxil meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaa kaloon hambalyo qaali ah halkan uga diraya maxayada muslimiinta daafaa caalamka oo dhan ku nool waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaa kaloo halkan si gaar ah uga hambalyeynayaa maxayadey xaasaskayga iyo caruurtayda waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan gaar ahaan u salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaasha labada gole xildhibaanada wasiirada dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliland waxaan leeyahay ilaahay waxaan idinka baryayaa dhammaan shacabka gobolka Saaxil iyo dhammaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak maxamed cabdillaahi soo faristay star tv berbera
حولادها لعجوه حرفضها علم جوكري وهنان كحرن ودق دقيح الجدشدة حسل شدة أمانة حقيقي ذهب شيل الباقوع عنه قدر شدة ذهب شيل كه العقد هذا يد ذهب دي جون سوله نقل كاتكون وريد الباب كيسة شجرة أير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنان كي بلشدة حيركن الإسلام يومان تكو حسليه لقال العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفين اكون ايو ايفيسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimaad u jaban ku xirno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balanteenu waa Dahabshiil Group